daawo ayaa lagu soo dhawaaday warka habeenimo calansida media. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saar gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay. Waa habeen jimcaha ay soo galayso qodobo xasaasi ayaa noo soo socda. Madaxweyne farmaajo oo loo diray warqad walwal loogu muujiyey keligii talisnimada dowladdiisa isla markaasina warqaddani walwal aad u fara badan naftiga isku abuurtay maadaama oo aad u dhibaateeyey ama maamulkiisa ay dhibaateeyeen wariyaasha. Isla markaasina wararka ugu dambeeya ayaa kasoo baxay warqadda loo soo diray madaxweyne farmaajo macadka caalami ah oo warbaahinta ayaa shaaca ka dhigay in ay warqad u soo direen xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo. Warqaddaasi oo toddobaadkii hore loo qoray xafiiska madaxweyne farmaajo ayaa looga codsaday in dowladdiisa sida ugu dhaqsaha badan u joojiso xadgudubyada wariyaasha iyo warbaahinta islamarkaasina gebi ahaanba caburunta ay wariyaasha ka dayso. Sidoo kale waxaa walaac looga muujiyey xaaladaha sii kordhaya ee hay-adda sirdoonka iyo mas-uuliyiinta sarsare ay u geysanayaan xadgudubyaasha wariyaasha iyo xorriyadda hadalka, islamarkaasina hay-adda sirdoonka ay awood u yeesheen in qof dalka dibaddiisa joogay u hanjabaan islamarkaasina ku godiyaan, balka waran kuwii gudaha joogay waa sidee xaaladooda islamarkaasina qaarkood la jirdilo qaar la xirxiro. Maa laba biri ka hor ayay ahayd markii gabdho wariyaal ahay halkaasi lagu jirdilay. Warbaahinta madaxa bannaan la'aan dimuqraadiyadda kama sii jirayso Soomaaliya guud ahaan. Warbaahinta waxay daruuri tahay dimuqraadiyadda gaar ahaan xilli uu dalka u wajahayo caqabado kala duwan. Sidaa waxaa warqadda ku yiri Raafi Barasad agaasimaha waaxda ololaha islamarkaasina warqaddaasi uu soo gaarsiiyey madaxweyne farmaajo. Madaxweyne farmaajo ayay cod dheer kaga dalbadeen in uu xaqiijiyo in hay-adda nabad sugidda qaranka iyo sirdoonka iyo mas-uuliyiinta dowladda aysan u cagujuglaynin wariyaasha iyo warfidiinayaasha islamarkaasina ay si caadiya u shaqaysan karaan taasina ay joojiyaan. Soomaaliya ayaa haatan ku howlan iska caabinta caafimaadka caabuqa 19 sidoo kalena doorashooyinkii aan weli lagu heshiinin nidaamka lagu geli lahay waxaa loo madalsan yahay sanadka 2020-2021 islamarkaasina ay si cad meel u dhigin dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa inay wax badan isdib marsiiso. Warbaahinta ayaa laga maarmaan u ah ajandayaasha heerka qaran waxaana dowladda madaxweyne farmaajo lagu sifeeyey xukuumaddii ugu xumeed ee soo marta. Warbaahinta madaxa bannaan islamarkaasina markii ay dhammaan wariyaashii caqabad xooggan ay kala kulmeen islamarkaasina maanta wariye ka mid ah magaalada Muqdisho jooga in bartiisa Facebook ahay uusan ra'yigiisa kaga hadli karin islamarkaasina haddii uu caawa kaga hadlo ra'yiga kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya isla caawanimadaba gurigiisa loo dhacayo islamarkaasina xabsi qarsoon lagu soo jirdilaya. Dhinaca kale Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo laga dilay 14 ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaal xooggan oo ah wararka Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga ay foodis ku saareen ayaa kasoo baxaya. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu dhexeeyey dagaalyahanada ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Goob joogayaal ayaa sheegay in dagaalka ay qaadeen dagaalyahanno ka tirsan ururka Al-Shabaab islamarkaasina ay weerar ka fuliyeen saldhig ay ciidamada xoogga dalka ku leeyihiin deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalkii ay iska caabiyeen Al-Shabaab weerarkii soo qaaday islamarkaasina halkaasi ay ku dileen 14 ka mid ahay dagaalyahanadii ururka Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in hub fara badan ay kasoo furteen ururka Al-Shabaab maalmihii dambe ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka ay howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Si kastaba haatee ururka Al-Shabaab ayaa naftigooda halkaasi jab xooggan lagu gaarsiiyey walow si faahfaahsan aan warbixintani dagaalka sida rasmi ah loo soo bandhigin. Dhinaca kale maydadka muwaadiniintii Kenyaanka ahaa ee ku dhintay diyaaradii ku burburtay Bardaali oo la geeyey dalkaasi Kenya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa la geeyey muwaadiniin Kenyan ahi oo ku dhintay diyaaradii u kireysnayd shirkadda African Airways ee ku burburtay magaalada Bardaale ee gobolka Bay. Diyaaraddan oo loo badinayo in la soo riday ayaa laga lahaa dalka Kenya waxa ayna diyaaraddaasi agab ahaan ay gargaar caafimaad loogu talagalay hortaga cudurka caabuqa 19 u waday magaalada Bardaale islamarkaasina halkaasi lagu soo riday sida wararka qaar ay sheegayaan. Shilka diyaaradeed waxaa ku dhintay 6 qof oo isugu jira Soomaali iyo Kenyan waxaana socda hadda baaritaan lagu ogaanayo waxa sababay in diyaaraddaasi soo dhacdo xilli ay ku degi rabtay garoonka diyaaradaha Bardaale. Ciidamada Itoobiya ee jooga Bardaale ayaa loo badinayaa in iyagu ka dambeeyaan in diyaaraddaasi lasoo rido mana jirto ilaa hadda wax ka soo baxay baaritaanka socda ee lagu ogaanayo waxa sababay burburka diyaaraddaasi. Si kastaba ha ahaatee wararka qaar ayaa sheegaya in diyaaraddaasi ay Itoobiya soo ritay. Itoobiya afhayeen u hadlay ayaa iska fogeeyay islamarkaasina sheegay wax shaqo aysan ku lahayn diyaaraddii soo dhacday.
sidaa ahaatee dowladda Itoobiya iyo Kenya ayaa isku tafaxaydan ayaa isla markaasina iyagoo isku dagaalaya gudaha dalka Soomaaliya maadaama arintani iminka sii horisay dowladda Kenya iyo Itoobiya ayaa gabi ahaanba gobolka Gedo isku haya iminka maadaama ciidamada Itoobiya ay garab siinayaan madaxweyne Farmaajo sida uu qabsaday gobolka Gedo halka ciidamada Kenya ay garab siinayaan Axmed Madobe si ay u daafacaan isla markaasina garoonka diyaaradaha ugu weyn ee Kismaayo ay gacanta ku hayaan ciidamada Kenyaana sigisaba hadii xiisadaasi awal ayuu isku hagay ayay diyaaradan iminka soo baxday labadooda ayaa iminka dhaxda isku xirtay isla markaasina macquul ay tahay in dagaal siyaasadeed oo iminka si weyn uu sii dhex qarxo labadaasi dal dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo soo dhaweysay kaalinta lama filaanka ah ee Soomaaliya ka gashay qiimeynta internetka dunida qaaradda afrikana ka gashay lambar kow wasiirka boostada isgaarsiinta iyo tiknolojiyada soomaaliya injineer cabdi canshuur xasan ayaa soo dhaweeyey kaalinta soomaaliya ay ka gashay isbarbardhigka lagu sameeyey qiimaha internetka telefoonka gacanta mobilka data ama internetka soomaaliya ayaa ka mid noqotay 10 dal ee ugu qiimeynta jaban adduunka oo dhan iyo dalka koobaad ee qaaradda afrika warbixin ay soo saartay cable.co.uk oo ah bar internet isbarbardhig ku sameysa qiimayaasha shirkadaha isgaarsiinta dalalka caalamka ayaa muujinaysa in soomaaliya ay kaalinta 7aad kaga jirto adduunka qaaradda afrika kaalinta koowaadna dhinaca qiimaha ee 1GB-ga internetka telefoonka gacanta kadib markii qiimeyn lagu sameeyey shirkadaha isgaarsiinta ee dalalka adduunka warbixintu waxay muujinaysaa in qiimaha mobil internetka ee soomaaliya oo aad ugu hoos dhacay 12 bilood ee lasoo dhaafay iyadoo sanad ka hor soomaaliya ku jirtay kaalinta 134aad ee adduunka ama kaalinta 37aad ee qaaradda afrika isbeddelkan ayaa ah mid xawli ah marka loo eego dalalka kale ee qiimeynta kula jira oo qaarkood aan wax isbeddel ah samaynin sanadkii lasoo dhaafay wasiir canshuur oo soo dhaweeyey natiijada ayaa sheegay in arrintaasi ay muujinaysa in suuqa isgaarsiinta soomaaliya uu horumar sameynayo taasina ay gacan weyn ka geysan doonto sida uu dalkeena uga hana qaadi lahaa dhaqaalaha ku dhisan teknolojiyada digital economy oo ah halka adduunka maanta oo ku kala hormaray waayo internetka jaban wuxuu dhiirigelinayaa adeegyo kala duwan bulshada loo marsiiyo dhinacyada teknolojiyada ayuu yidhi natiijada sanadkan waxay markhaati u tahay dalalka iyo hal abuurka shirkadaheena isgaarsiinta iyo shaqaalaha ka howlgala sidoo kale waa arrin muujinaysa in dadaalkooda iyo nafhuristooda ay miro dhal noqonayaan oo ay tartami karaan heer caalami ayuu yidhi wasiir canshuur isla markaasina aad loogu faanay ayuu yidhi shirkadaheena soomaaliyeed horumarka ay ka sameeyeen dhanka internetka iyo telefoonka wararkan ka imaanaya magaalada Johor ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in goordho magaaladaas ugu geeriyooday wasiirka dhaqan celinta maleeshiyaadka Hirshabeelle iyo hubka dhigista Sheikh Axmed Cumar Libi sida aan warka ku helaynay wasiirka geeriyooday oo sidoo kale ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa xanuunsanaa labadii maalin ee lasoo dhaafay maalmo shaacin lamana shaacin weli xanuunka uu geeriyooday si kastaba ha ahaatee mas-uul halkaasi ka tirsan idaacadda kulmiye wareysata ayaa waxa uu sheegay tifo iyo malaria ayaa laga helay xildhibaan iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa tacsi u diray guriga oo magaalada Jowhar ee ka deganaa wasiirka geeriyooday mana jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay maamulka waare kasoo saaray geerida wasiirkaasi kastaba ahaatee tacsi ayaa afarta qabla loogooda diray waxa uu noqonayaa wasiirkii labaad oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo muddo bil ka yar geeriyooday waxaa sidoo kale geeridii wasiirkii kusoo aadayaa xilli xalay isna geeriyooday wasiir ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee maamulka Jubbaland isla markaasina lasoo shaaciyey sigasaba ahaatee wasiirkani ayaa iminka waxaa tacsi diiraanya la u diray dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan maamulka Hirshabeelle.